بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. waxaan dadweynaha reer Burco ugu bashaaraynayna annaka oo markaas yadahay ah dumar maxaan ku raahday maanta maxaan ku raahday wax ay u baahnayd magaaladeenu oo aad iyo aad magaalada Burco ay ugu baahnayd markaas yadahay kulli aanu isnidi fikradda markaan isu geynay waa fiican tahay ina maartay aad sameeysan waxaan furnay xafiiskaasi wuxuu u yahay maxaan ku raahday waxa uu markaas aanu furnay oo uu ka hadlay ka turjumaya inuu yahay xafiis maartay markaanu aragnay dadkii baahidoodii guryaha inay maartay wareegayaan oo guryo kira ama haysan taahayaan oo ku wareegayaan xafiiska waxa lagu soo dhaweynaya waxa laale wixii guryo maxaan ku raahday doonaya oo loo soo helaya guryaha oo maxaan ku raahday ay halka markaa kala soconayaan oo guriyihii oo kira maxaan ku raahday qofkii doonayay loo soo fududeynaya hawshii loogu fududeynaya iyo maxaan ku raahday hablaha shaqaalaha ayaa markaas iyadaa guryaha imeesha maxaan ku raahday imanaya oo xafiiska inta yimaadaan iska diiwaan gelinaya marka gabadhii doonaysay in loo shaqeeyana way imanaysa halkaas maxaan ku raahday leesaga geynaya oo ay markaas ku helaysaa qofka marka guriga loo kireynayo ee doonaya in guri loo kireeyo oo dad markaas iyadaa hidee laga hubo looga kireeyo uu imanaya xafiiska markaas ayaa marka dadkii kirada doonayay la raacinaya halkaas uu kala xiriiraya markaas iyadaa kii guriga marka kireysanayay doonayay gurigana uu imanaya kireystihi iyo maxaan ku raahday loo kireeyihiba halkaas ay ka wada xiriirayaan oo arintaasi marka mid u fudud ay noqonaysayo aanay maartay meel dheer ka doonaynin ama aanay maxaan ku raahday ku dhibaatonaynin arintaas oo runtii aanu isna shacabka maxaan ku raahday madaweynaha way u fududeynaysaa inay helaan markaas ay guri kiraa oo sidii ay ugu dhibaaton jireen aanay ugu dhibaatonaynin ama ay hablihii shaqaalaha ahaa sidii ay ugu dhibaaton jireen maantaba inaan ma haysan heer hebel inaan isoo weydiin miji iga keen aanay markaas ay ugu dhibaatonaynin haddii aanu markaas sheegno xafiiska iyo halka uu ku yaalo xafiiska horta magaciisa waxa la yiraahdaa daryeer ayaa la yiraahdaa waxaana uu ku yaala maxadka Jamaal Cabdinaasir waxa uu ku caan yahay intigaa cuqubo ayuun badsan soo raacaysa dadna waxa weeye ruways bad la soo laabanaysa insha Allah halkaas uu markaas iyadaa caan ku yahay waxaana markaas iyadaa hidee bashaarada weyn ayaanu heer Burco hayna saasa markaa ula soconaysaan insha Allah taala oo maxaan ku raahday waxa weeye aad ugu soo hagaagaysaan hablaha iyo guriyaha markaas iyadaa kirada wixii doonayayba wixii hablayowgi kale markaa xafiiska ila hawshu way socotaa waan isku soo dhaweynaa xafiiska welcome noo kaalaya sidaan naga warhaya.